بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن ونكسن قدهان باخيار تهود النقد داونا ساي ملك استودافا عالم كي يدلك قده سبا نقل اجهان قادسان هل كاني واستوديو هادي حياة تلفيشن كمضح بنان استارتي في كل ايهاي مقالة دهار قيسا وحالا سو قاريا من تانو دي سو قد من شرني قدهان بوروح عنو دين كاي نيار لدى سوماري دو دكتي عالم كي انتي سكالي وحانا يدين ورمي دونا هادي رب الرالي كان نغداني قوى حريد محمد كوسار قد بدا ورركا يقو قد دورون اتكبو قنطون تاني انتي سعوتو حلي تبين تورا ادى تلفشن غي ستارنا وحا كميدا حزبيغا معارض كي وعدا يكا ديريه مدح بناني دا صحافة دا يسدو كل حرية دو القول كي قدها سوماري لان xogayaha beeraha ee xisbiga mucaaradka ay wadani ayaa dhaliilay u soo jeediyay wasaaradda horumarinta beeraha ee jamhuuriyadda Soomaaliland maamulka gobolka Gabeelay ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu soo kordhin doono isbitaalka guud ee magaalada Gabeelay maamulka gobolka Awdal ayaa ka hadlay mudaharaad ka dhacay magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal dadweynaha ku dhaqan xaafadda Buurta kala jeexan ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ay soo dhaweyn doonaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faisal Cali Waraabe oo maalinta berri ee dalka dib ugu soo laaban doona. Wararka dhinaca caalamka ee daawan doontaan intay socoto xilitaaminta wareed ee telefishinka Starna waxaa ka mid ah dowladda Iiraan oo sheegtay in ay dishay 80 askari oo ka tirsan ciidamada Mareykanka. diyaarad nooceedu yahay Boeing 737 oo siday in ka badan 180 qof ayaa ku soo dhacday caasimadda dalka Iiraan ee Tehran. Intaasi saaxiibayaal waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu dooroonayd ka bogan doontaan intay socoto xilitaaminta wareed ee telefishinka Star. Qodobadaasi iyo kuwa kale faahfaahintooda intaynaan ugu gelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.